السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا وديش إذا نشعر الله يو ملكستي يجو كستو العالم ككتشوب تاع وحد لان هاي كل انتي وعنا ونكسن كنا سودا وادا وركي في دمو يدي كي من يا حرمت تلفزيون كي استار كلي هاي مقالة هاي جيسة وحنا يدي ورا ميدونتا حد يأي برالي كل نقضو أنا كنا شاد فرحان عليا قضو بدا ورا العالم كا حبيني ما دني عوا حد وديار أنا ديكو هاي نو وحكم دا madaxweynaha Soomaaliland ayaa kuna la qaatay ergeygii qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliland iyo Soomaaliya. Golaha gurtida Soomaaliland ayaa isugu yimid fadhi aan caadi ahayn oo ay kaga hadlayaan xaaladda dalka. Professor Cabdisalaam Yasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta madasha wada tashiga ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Sool waxaana uu fariin u diray maamulka Puntland. magaalada Baladweynaha waxaa uu dagaal ku dhex maray ciidamada Soomaaliya iyo Maleeshiyaad bare. Sidoo kale daawadayaal waxaan warbixino kala duwan idin ka diyaarinay xaaladda sixir bararka iyo saameyntiisa ee magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Daawadayaal wararka caalamka qodobadan idin ku haynana waxaa ka mid ah dalka Hindiya ayaa waxaa la xiray shaqala diyaaradeed kadib markii lagu qabtay lacag badan. Saddex iyo toban qof ayaa ku dhintay dhulal go'ay iyo roob mahiigaan ah oo ka dhacay gobolka California ee dalka Mareykanka. Idaawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka roon habeenimadani caawa. qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan intayna faahfaahintooda u gudbin aynu ku nasanno qadar xayeysiisa.